taliska ciidamada booliska Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xadhigga siyaasi Cismaan Oodhlaqe iyagoo tilmaamay in safar sharci loo maray xadhiggaasi waana siyaasi warbaahinta uu sheegay ataliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland sareeyey Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fuuxle oo weeliyey afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliland Faisal Xiis waana ka difaacinayday la soo jeediyey ciidanka booliska Soomaaliland oo la xidhiidhay xadhigga siyaasigaasi iyagoo arrimahan ka hadlayna waxay yidhaahdeen waxaan doonayaa hadal waxa arkay hadal dee qaaf oo ku saabsan lagaga hadlayay taliyaha ciidanka iyo ciidanka booliska horta taliyaha ciidanku isagu ma aha saldhig ma aha qaybna ma aha isagu wax uu xidhaa ma jiro qofka dacwooda saldhig buu tagaa saldhigga markuu tago ayaa qofkii dembiilaha la raadiyaa arrinkaas waa arrin gafa aan fiicnayn in been iyo hadal xun layska sheego runtan xaqiiqda marka loo noqdo wuxuu ka ogyahay taliyaha ciidanku ama uu gacan ku lahaa ama uu shaqo ku lahaa ma jirto halkan waxaan doonaa inaan ka sheegno taariikhu markay ahayd 3/7/2018 laba xidigle nimcaan maxamuud jaamac oo ka tirsan ciidanka booliiska wuxuu u dacwooday saldhigga booliiska ee koonbur waxaa uu dacweynayay ninka la yiraahdo cismaan cabdiraxmaan ismaaciil oo lagu naanayso inaa urqe kaasoo u geystay aflagaado dilacay iyo tahriid isagoo ku yidhi dhowr xabado baan wejigaaga dhufanaya sarkaalkaasi sifii sharci u waafaqsanaa ayuu maray saldhigga uu dacwooday saldhiggu kiiskii uu baadhay markuu kiiskii baadhay ee wixii lagu caddeeyey booliisku waxay dalbadeen waa rafarest waxayna ka dalbadeen waa rafarest ama warqada qabashada waxay ka dalbadeen maxkamadda gobolka waxaa loo soo jaray 1/7/2080 ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay saldhigga booliiska ee saldhigga booliiska ee koonbur iyadoo lagu eedeynayo tahdiid dilacay egta weliba uu u geystay sarkaal booliiska oo labisan egta waxa ayaan dara ah in halkan aflagaado loo geysto aan sal iyo raatoon lahayn taliya ciidanka booliiska war taliya ciidanka booliiska waa taliya waa taliyeyn in xukumayay ma soo dhexgala dembiyada la baarayo shaqada kuma laha isagoo halkaasu fadhiyaa wixii aanu qabno iyo wixii aanu baarayno ayuu geystaa maaha suuragal maaha in la ceebeeyo maaha in aflagaado aan geyin loo geysto madaxda qaranka nimanbaa t v ka hadlayay wiil uu dhaleba ka hadlayay telefinko cay iyo wuxuu toola shubayay waraa laftiga sharcigu ku qabanaya haddaad aflagaado geysto madaxa qaranka sharci bayn lahayn dastuur bayn leenahay haddii qofka aad u geysato wax aan jirin ama aad ceebeyn u geysato iska daa adiga aabbahaye adigaa lagu qabanaya adiga laftigaaga ayaa lagu dacweynaya booliisku waxay u hayaan markhaatiyaal ku caddaynaya inuu dembigaa galay egta booliisku taliya ciidanka booliisku waxna kama dambeeyo waxna muu xidhan booliiskaa soo xidhay sharcigaa soo xidhay ismaan axmed ismaan star t v hargeysa